xildhibaan cabdikariin maxamed iyo xildhibaan saleebaan goox oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada somalilan ayaa waxay ka hadleen ansixintii xildhibaanada golaha wakiilada somalilan ay ansixiyeen. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madaxweyne biixi uso magacaabay guddida ansixinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka, kuwaasi oo xildhibaanada golaha wakiiladu qaar ka mid ah ay diideen islamarkaana dib ay ugu celiyeen madaxweynaha. mudanayaasha golaha wakiilada oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu soo gudbiyey golaha wakiilada inay guddidaasi waajibaadkooda ka gutaan. Todobada xubnood ee guddida ururada iyo xisaabta qaranka sida xeerka xeerfoodhiin xeerka ururada iyo xisaabtu 2011 uu tilmaamayo, todobada xubnood waxaa xubintiiba looga baahnaa 24 cod ugu yaraan. Sidaa darteed 4 xubnood ayaa 24 cod iyo wixii ka badan gaadhay oo u gudbay guddidaasi inay ansixiyo golaha wakiiladu. 3 xubnoodna may gaadhin oo 14 cod ayay heleen. Sidaa darteed guddidii aqlabiyadeedu way ansaxday, waxaana noqon doontaa guddi sii shaqeysa. 4 xubnood ayaana guddida hawsheeda sii wadi doonta. Haykalkii maamulka iyo gudoomiyaha iyo xubnaha kalena ee xeerku dhigayana ama gudoomiyaha gudoomiyaha kaxeena xubnahaasi la doortay ayaan rajaynayaa inay dooran doonaan. Waxaa intaa dheer in maanta waxoogaa buuq iyo gacan ka hadal uu ka dhacay golaha dhexdiisa, xildhibaanada diideen ee ka soo horjeeday ansixinta ayaa runtii buuqa iyo sawaxanka iyo gacan ka hadalkaaba sameeyey. Mudanayaal kale ayay gacan qaadeen, tiroba 3 jeer ayay dhacday. Waan ka xunnahay dadweynaha reer Soomaaliland, waanu ka raali gelinaynaa, aad iyo aad baan uga xunnahay. Golahan waa gola dimuqraadiya, afkaarta iyo raayigana waa lagu kala duwan yahay, laakiin waxaan meesha qaban inaan runtii dee gacan laysu qaadin, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu leenahay mudanayaasha, golahan waa gola dimuqraadiya, cod baana la isku maquuniyaa. Marka ciddii dee kalsoonida iyo codka hesha ayuunbaana dee waxa weeye wixii sharciya codkaas uu ku ansaxayaa. Wadagsuntiina golaha sidaad sheegteen maanta waxaa la hor keenay guddigii madaxweynuhu magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi furista ururada iyo diiwaangelinta ururada. Marka sida xeer ku dhagayo waa loo codeeyey ajandaha maanta qodobkaas ku saabsanaa. 4 ka mid a 7 xubnood ee golaha hor yimi ee furista ururada, 4 ka mid a waa la ansixiyey oo ah majoritygii guddida. 3 ka midana xildhibaanadu ma aysan ansixin. xildhibaanadu markaa waajibkoodii bay ka guteen dee oo waxa weeye xaq bay u leeyihiin inay dee waxna ansixiyaan waxna diidaan. Saa darteed xeerkoodii waajibaadkii dastuuriga ahaa ee xildhibaanadu lahayn ayay guteen. 4 baa soo baxay, 3 markaa maanta kama helin codkii kalsoonida xildhibaanada golaha wakiilada. Marka sidaad sheegtana qas baa ka dhacay. Dee xildhibaanadu ma wada dagaalamin, rag baa dagaalka bilaabay ku horreeyey iyadoo meeshaba dagaalaan oo runtii fawdo ka dhaliyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, gudoomiyaha golaha wakiiladu si fiican buu de hawshaas u maareeyo, xasilooni mar walba golaha ugu soo dabaalayey. Alxamdulilah, taana aad baan isaga gudoomiyaha golaha wakiiladan uga mahad celinayaa. Sidoo kale xildhibaanada ayaa waxay ka hadleen dagaal gacan ka hadal ah oo dhex maray qaar ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland, iyagoo ugu baaqay inay xildhibaanadu joojiyaan dagaalka islamarkaana ay doodahooda iyo afkaartooda ku meel mariyaan qalin iyo sharci. Waxaan odhan karaa raggii fawdada waxaa bilaaba uun raggii shacabka dadweynaha Soomaaliland u liseen runtii sida fiican ay ugu codeeyeen ee codka fiican ku soo baxay ee la rabay inay dadkooda sida wanaagsan sharciga ee dhaqanka waafaqsan inay runtii ugu shaqeeyaan nasiib darro saamayna noqone sidii loogu lasay uguma ahan bay shacabka Soomaaliland. Waxaa jira xildhibaano caadaystay fawdada iyo dagaalka. Xildhibaanadu waxaa ka waantoobeen qofku afku ku dagaalami karaa, niyaddu ka dagaalami karaa, codkiisu ku dagaalami karaa, qalinkiisu ku dagaalami karaa. Xaq buu leeyahay inuu dood ku dagaalamo oo doodiisa u dhiibto, laakiin way ka reebeen tahay xeerka golaha iyo anshaxa. Anu guddiga waxaan ka mid ahay guddiga dee joogtada guddiga joogta anshax marista. Goluhuna maanta wixii meesha ka dhacay wax loo dulqaadan karo ma aysan ahayn. Rag badan baa dee runtii wixii meesha ka dhacay waad arkiseen. Marka waxaa loo baahan yahay inay xildhibaanada fawdadooda mar walba inay ka waantoobaan. In maanta waxoogaa buuq iyo gacan ka hadal uu ka dhacay golaha dhexdiisa, xildhibaanada diideen ee ka soo horjeeday ansixinta ayaa runtii buuqa iyo sawaxanka iyo gacan ka hadalkaaba sameeyey.
مدنيال كلا أيوة عن قادين تربة صدق شيرا يدعدي ونكحون هاي دوينه رئيس مالنا ونوكا رالي قلنا أدي بنوحون هاي قلها نو قلده مغرادية أفكارته أيوة رأي جنوا لوكر دوين هاي لكن واحد مش قمنا إن رنتي ده كعن للسوق قادين أدي بنوحون هاي واحد نقول لنا هاي مدنيالش قلها نو قلده مغرادية عد بنا نسكون مقونية مركا عدي ده كل سوني ده أيوة عدك هالشاء أيوم بنا ده وحوي وحي شرعية عدك سوكان صحية أديت بنا نروح لنا هي مدنياش شهر إنتهى سي سواء بلي كوراك عاي مدنياش كلا وحلو بهي نماها ضد خرس مال لأنه حنا غفليا محمد عبد الرحمن كلسن تي في هرقيسة ذهب شيل ولا كان قاعدة يسبدل كتكنولوجيا دا كونا فضودين يهنان كار لعقو دريكاتو وحاو هدا كوسو كردية إن مركار لعق دريسو أدكو بحين كارتو كار كاقا بانجيغا دمان حرومها الذهب شيل قارة ديرو أبكى الذهب شيل وأد كلاسو دقي كارتو بلاي ستور يا أبي ستور أياكو سهلية إن ميل كستاو أد جوكتو أد لعقها سفضودوكا دريكاتو سيدوكا لويب سيدكا الذهب شيل أيا سفضود لعقو قد حدري كارتا قوب كستا يغور كستا لعك است او ادرتو وحوقف كار لعكت او درتي سي كيما غودهودو كهليا اديق اي ذهب موبيل كيسا غانتا وحا لوغو شوبي كارا كون كيسا بانكيغا ذهب شيل اما با وحو كا قادان كارا دمان برلامه ذهب شيل دونيتا تعلديدا ذهب شيل حول فوديديها جماليه ديد